بسم الله الرحمن الرحيم داود كسو دوو ما انت بو جينان اد كو قيمه بدن بوغا هلكان اد كو اركيسو waxa la yiraahdaa magaciisa mur iyo malab waa ma waa runtii magac aad u qiimo badan wuxuu tilmaamayaa wax dusha makad ka eegto ka malaba laakiin hoos ka qadhaad ayuu tilmaamayaa buugan waxa qoray Cabdi Qani Badar ayaa qoray doktorka qoray runaanti buuga ma ka adeegto waa la turjumay oo doktorku uu turjumay laakiin waxa dareemaysa marka qofkan wax turjumaya uu aqoon dheerada u leeyahay waxa uu turjumaayo way ka duwan tahay marka qof caadi ah buug u turjumaayo buugu waxaanu ka hadlaayo doktorka turjumay aqoon aad u xeel dheer buu leeyahay waxa uu turjumaayo taasi waa tan macna weyn u sameeyay buug oo si yar oo fiican oo fudud baad u fahmi kartaa waxa uu ka hadlaayo isla mar ahaantaana cilmiyeysan ayuu ku gelinaya dhammaan afkaarta buugan ku qoran هذا بوغا محوكو سابسية بوغا محوكو سابسية هاي أفكار مكات سيدا أو أكتو دوشاكو قرحون لكن سمكات هوست أو قد أدكتو ويخربيهن وأنا أفكار تأنت بدن السلام كالغو ويرارو مركات دادك السلام كالغو ويرارا هذا لو قرحون أي شاك شاكان وقف في سورونا يطول هذا الكاسمو ونكسي هاي ولكن سيقون تودا مكا هذا لا لورد أدعو أدو قراد وأدو خربين ayuu buugan ka sheekeynayaa sideed cutub ka ayuu ku saabsan ayuu ayaa laga qoray oo cutub ku saabsan yahay cutub kastaaba su'aalo gaara oo markaad akhrido runtii aad u yaabayso ayuu ka warramayaa waxyaalaha runtii uu sheegay waxa kamid ah hadallada dusha markaad eegto qurxoon hoos ka khariban waxa kamid ah hadalka ku oranaya quraanka inuu ku filan waa kan ma fiican laakiin qofka noocaan leh muxuu u jeedaa sunnadu meesha ka saarayaba sunnatu muhammad ayuu rabaa inuu meesha ka saaro dawadarkaas qofkaas inuu fog yahay markaa midba wuxuu koranayaa diintu waa taahir weeyaan siyaasaduna waa nijaas saa markaad u eegto waxaad u arkaysaa hadal wanaagsan waa hadal hoosta markaad gunta u dhaadhacdo aad u khariban muxuu ka wadaa diintu waa taahiro siyaasada yaani gelin diintii siyaasada hal kala saaro ka wadaa oo macnaheedu tahay waa cilmaani marka waa qof diintii dee isagu qofkaasi ka fogaadayba noqonaya marka qaarba waxaad arkaysaa hadalkaa ka duuna kooranaya naska xadiiska naskiisu waa muqadas laakiinse fahamku muqadas maaha kooranaya markaasaad u qaadanaysaa hadal wanaagsan gunta makaad u dhaadhacdo iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen hadalkaa waa hadal aad u fog wuxuu rabaa inuu kuu sheego isaga imaam shaaficiin ismihiin buu rabaa inuu kuu sheego inuu kuraa imaam shaaficiin caqli buu lahaa ana caqli baan leeyahay waa simanna saasuu ka wada waa arrin aad u kharriban marka qaar baa waxaa mid kooranaya caqli baa lagu difaacaa caqli baa lagu buriyaa muxuu meesha ka saarayaa qur'aankii naskii diintii meeshuu ka saarayaa midba wuxuu kooranayaa sheegaasi islaa uu sheegay islaamku ama diintu sheegtay seelisku kasoo horjeeda cilmigu kasoo horjeeda waa cilmiga sheegaysa sameeyey dabiicaddan aad ka sheekeynaysa iyo samada arlada iyo yasmin ilaahay maanu samaynin haa ta marka maxaad sheegaysa marka runtii waxa uu buuga ka sheekeynaya afkaar aad u fara badan oo dhalinyarteena qaar ka mid a ma badne qaar ka mid a oon aqoon dheerada diinta u lahayn ay si qaldan u fahmeen markaasu taasuu rabaa inuu waadixiyo buugani oo si cilmiyeysan oo aqoon ku dheehan tahay uu u sharxo oo dadka u fahansiiyo doktorkuna buugaa markaa ayuu turjumaad aad u qiimo badan oo luqad aad u fudud ku qoran luqad farshaxanimo ay ku dheehan tahay ku qoran ayuu runtii inoo diyaariyey marka waxaan leeyahay buugaasi waa buug aad u qiimo badan ciddii runtii danaynaysaa inay wax badan ka ogaato afkaarta khariban buugana akhrido واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها